runta caawa waxaan arkay raashin dhadhan leh markaan afka saas u saaray amartay raashinka ii samayn jirtaan soo xasuustay beela jikin waxa qabtiraha familiyada soomaaliyeed iyo dadyowga soomaaliyeed iyo lamaanahaba insha allah halkan ku soo dhawaada u soo cashataga u soo qadataga u soo casiriyataga insha allah maqaayadda beela jikin ayaa si rasmi ah looga furay magaalada muqdisho gaar ahaan degmada waaberi ee gobolka banaadir ka soo horjeedka immigrationka agagaarka isgoyska shaqaalaha ee muqdisho xafladda daahfurka maqaayadda oo ah mid casri ah si gaar ahna looga helo jikinka noocyada kala duwan ee cabitaanada iyo cuntooyinka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada waaberi ganacsato dhalinyaro iyo xubno kale oo ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada maqaayadda beela ayaa ka kooban qaybo ay ka mid yihiin qaybta VIP-da, cafeteria, iyo qaybo kale. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay daahfurka maqaayadan ayaa soo dhaweeyay furitaankeeda. Waxaa soo dhaweynayaa maqaayadda cusub ee quruxda badan leh ee Beela Chicken oo laga furay magaalada Muqdisho gaar ahaan ka soo horjeedka immigration-ka. Runtii maqaayad aad ay ugu baahan yihiin waaye ummadda Soomaaliyeed. Cunto tayo leh, dhadhan leh, raqiis ah, halkaan aad ugu imaan doontaan insha Allah. Chicken qurux badan oo dhadhankiisana idin qanciya ayaad halkaa ugu imaan doontaan Beela Jikin waxa qabtiraha familiyada Soomaaliyeed iyo dadyowga Soomaaliyeed iyo lamaanahaba insha allah halkan ku soo dhawaada u soo cashataga u soo qadataga u soo casiriyataga insha allah waxaan ka soo qayb galnay degmada Waaberi in laga furo maqaayad aad u weyn Beela Jikin qof walba ma aragtay jecel waddankiisa ama inuu wax gashto ganacsatadan waxaan leeyahay hore u sii socda aniga markii maqaayad la furay ani faa'iida ii tahay waxa waaye maqaayad aan la furin layga wicin male caawan waxa waaye abeen aad iyo aad u qurux badan bikin jeela Beela Jikin wuxuu ku yaalaa degmada Waaberi gaar ahaan kasoo horjeedka immigrationka qof walboo jecel in maarata familkiisa ama xaaskiisa ama walaalihiisa inuu casuuma rabana Beela Jikin waa keeni kartaa marka reer Muqdisho waxaan leenahay soo dhawaada haddii dalka aad joogtaa hadaad dibad joogtid maarak meeshaan way ku sugay hadduu ilaah raali ka dhigay meesha ugu shidneed caalamka macnaha soomaali ma dhahay Beela Jikin waa maqaayadaha maqaayadda ugu shidan waayo runta caawa waxaan arkay raashin dhadhan leh markaan afka saas u saaray amartay raashinka ii samayn jirtaan soo xasuustay gadaalan un laabta gadaal wax badan xusuus horaan gale marka maasha allahu waxaan leeyahay Beela Jikin waa dhaqaaqdeen saad hadda waxaad soo bandhigteen wax ka badan inaad soo bandhigtaana idinka rajaynaynaa maxamed axmed suufi iyo degan axmed cusmaan oo ka mid a maamulka maqaayadda Beela Jikin ayaa la hadlay macaamiishooda cusub iyaga oo soo bandhigay adeegyada ay u hayaan Beela Jikin bulsho weynta soomaaliyeed waxaa ugu bishaareynaynaa inaan u furno kambaniga weyn kadib markaa aragnay baahiyo badan oo dalka ka jira insha allah Beela Jikin waxay noqon doontaa meel qof walba uu xiiseyn doono halka maalin uu yimaado qof walbana gacan furna ku soo dhaweynayna mar kale ku soo dhawaada Beela Jikin waxaan idin sameynay maqaayadan waxaan idin ka sameynay isgooyska shaqaalaha caaw ayaan xarig internet oo ku soo dhawaan kartiin waxa inoogu imaaneysaan adeegyo badan aan hore u soo aragtay iyo kuwa cusub oo ina arkinba waxa meesha idin ku soo dhaweyn doono shaqaalayaal oo mar walba baahiyadkiini diyaar u ah una taagan inuu idinka xaqabtiro si qurux badan annagana waxyaabo badan oo aan idinku talagalnay marka insha allah waxaan sukaay keentaan Beela Jikin iyo ballanteen oo ah